guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuq ee e a c c ayaa sheegtay in dacwad lagu soo ogay benson lokwang shakhsigan ayaa horay xilli wasiirnimo ugu soo qabtay dowladda hoose ee ismaamulka turkana waxaa lasoo taagay maxkamadda qaabilsan ladagaalanka musuqe ee magaalada lodwa waxaa lagu soo ogay dacwadda inuu si sharci-darraha ku qaatay hanti dadweyne garsoore sare charles mayamba ayaa eedeysanaha ku sii daayay damiin lacagadeed oo dhan saddex milyan oo shilin maxkamadda ayaa kiiskan marka la soo hadal qaadi doontaa shan iyo tobanka bishan dhesemba